waxaan maanta u soo dareennaa ama u soo istaagnay inaan muujinno inaan aad uga xunnahay saraakiisha ku xidhan maalinkii lixaad xasiga madheera ee xisbiga wadani. Waxa arrintii aad uga xunnahay in saraakiishu ilaa xilligaasi ay xidhnaato waxaweeye wax wadahadalna aan laga yeelin. Waxaan aad uga xunnahay xoghayihii kasoo jeeda gobolka maxamed faarax cabdi in maalinkii lixaad uu caawa 7 ku noqonayo xasiga madheera. Waxaan aad uga xunnahay xarigiisa, sidoo kale waxaan ka xunnahay saraakiisha kale dhaawacantay ee ugu horeeyo barkhad Jaamac Batuun iyo Muniirba. Runtii dhaawac waxa weeyaan dhaawac soo gaadhay wuxuu ahaa dhaawac fudud, laakiin dhaawac nasiibkiisa wuxuu ahaa waxa weeye caditeel loo madhigan. Waxaanu ku baaqannaa haddaana dhalinyarta gobolka Awdal in dalka iyo dadka la isku hayo, inaan dalka iyo dadka waxa weeyaan la isku jiidin. Run ahaantii waxa weeyaan maalinkii mudaharaadka jiray ee sabtida noqon lahayd waxa weeyaan uu ka baaqsamay. Maalinkii Khamiista waxay u soo baxeen wuxuu ahaa is-arag iyo is-xog wareysi. Runtii dee saraakiil hubsidatana ma ahayn, ee waxay ahaayeen saraakiil u soo baxday dadkooga iyo waxa weeyaan dalkooga. In sidaa loola dhaqmana aad baan uga xunnahay. Ka dhalinyar ahaan gobolka Awdal aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay waxa weeyaan shacabka Soomaaliya waxaan ugu baaqanaa inaan niyad jabin. Insha allah waxay iman doontaa leer caafimaad, waqti waqtigan ka wanaagsan baynu geli doonaa insha allah. Xabashidaa ku mahmahdaa waxa weeyaan haddii ay jarka kasii dhacayaan haysuba yidhahda haniyad jabina dhareerka iskadu. Marka shacabka waxaan leenahay haniyad jabina, insha allah leer caafimaad ba iman doonta. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga iyo mas-uuliyiinta faraha badan ee 14 ka kooban ee maalinkii lixaad ku xidhan jeelka Madheera, waxaanu ka xunnahay ka dhalinyar ahaan mas-uuliyiintaasi lagula kacay fal ka baxsan sharciga, sifo sharci darraan ay ku xidhan yihiin maalinkii lixaad. Ka dhalinyar gobol ahaan aad baan uga xunnahay. Runtii annaga xogayaha arrimaha gudaha xisbiga wadani wuxuu noo yahay nal iyo shamac u soo baxay gobolka iyo guud ahaan dalkaba. Waxa u weynaan aaminsanna waxa loola dirayaa ay tahay in uu ka hadlayo gaabsiga xukuumadda inta ugu faraha badan leh. Taasina haddii aad doonaysaan inaan layni dhaliilin ummadda sideeda wax ugu qabta, haddaydaan ugu qabanayna waa laydi dhaliilayaa oo mucaarad buu yahay. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan xukuumadda xisbiga kulmiye inay si ugu dhaqsaha badan loo seedeyso xogayaha. Hadday soo dayn weydo kuwa jooga iyagaa nooga khibrad badan ku tagrifalka awoodda dowladnimada waxay dhasho, waxaan leenahay wixii ummaddan ay ku heshiisay sharciga had ku soo laabta idinkaa ka mas-uula sharciga, sharciga idinku ilaaliya, kolkaasay shacabkuna ilaalinayaan. Waxaanu maanta usoo baxnay haddaan nahay dhalinyaradii iyo haldoorkii gobolka Awdal inaanu ka hadalno saraakiisha xisbiga mucaaradka ee ku xidhan saldhigga Madheera ee sida sharci darrada ku xidhan sac gowrac wiisha ku qusqaatay weeye. Dhalinyarada gobolka Awdal mar walba hadduurkayga cadaadis bala saara, rool moodalkayga cadaadis bala saara. Maxamed Faarax wuxuu ka mid yahay rool moodalka iyo dadka ay eegtaan dhalinyarada gobolka Awdal. Ka hadla masayrka siyaasiga waaqa camalka taaga. Waxaan xukuumadda kulmiyagu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan u soo dayso saraakiisha xisbiga wadani dhammaantood. Weliba waxaan aad ugu taakiidinayaa Maxamed Faarax sida ugu dhaqsaha badan xukuumaddu waxay u bushkareynaysa wuxuu farta iyo hadal cad ku sheegay waaqic marka taag. Xukuumadda kulmiyada runtii aad iyo aad ugu cadhoota run ahaantii taay ka yeeli mayno haddaan hadlayaa gobolka Awdal. Waxaan baaq degdega u direynaa in la soo daayo Maxamed Faarax iyo dhammaan saraakiisha xisbiga wadani ay xidhan yahay iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee ku xidhan Hargeysa. Oo ugu horeeyo Maxamed Faarax Cabdi xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga wadan, runtii aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Awdal oo arrinta Maxamed Faarax Cabdi aad iyo aad baa naga noo taabanaysa. Runtii waa kingmakerka gobollada galbeedka Soomaaliland. Maxamed Faarax Cabdi iyo mas-uuliyiinta kaleba waxay xidhan yihiin muddo lix bisha ay jeelka weyne Madheera ku xidhan yihiin. Haddii aynu soo noqono dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu dhigayaa qodobka 72-aad uu qeexaya in yacnihii qofka haddii lasoo qabto muddo 8-iyo-4 saacadood gudahood ah maxkamad lagu horkeeno laguma horkeenin. Yacnihii waxaa layska sii haystaa oo lagu sii haystaa jeelka muddo 6 caano maara. Taasina waa meel ka dhac weyn ayay xukuumadda ku tahay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa
iyo xisbiga talada dalka iyo kulmiyada inay dadka iyo dalka isku xayntiisa iyo midnimadiisa ay run ahaantii dhowrto in taasaa niyadsamiya, taasaa shacabka Soomaaliyeed ku wada jiraya, taasaa lagu wada joogayaa, taasaa in mucaaradii maxaafidba dadkan iyo dalkan u dana ayaanu leenahay haddii aanu nahay dhalinyarada gobolka awdo. Run ahaantii dimuqraadiyadii aynu sheeganno ee 1930s hana qaaday ee daahir rayaali ka ahayn dibadda u taagay maanta haddii dictatorship loo bedelo waxaa noqon doonaa yacnihii hogbay ku dhici doontaa Soomaaliland baan leh. Hawsha iyada ha laga gaashaanto mas-uuliyiinta xidhan ee ugu horreeya maxaa Faarax Cabdixoogay arrimaha gudaha la soo daayay isagii mas-uuliyiinta kale. Maanta kulankayn wax daaran yahay inaan ka hadalno annagoo ka xun mas-uuliyiintii aadka loogu xirxiray magaalada Hargeysa haddana loo gudbiyey xabsiga Madheera. Maxaad Faarax Cabdi ugu horreeyo oo ka soo jeeda gobollada galbeedka Soomaaliland ama gobolka Awdal? Annagoo ka xun arrinkaasi lagula kacay mas-uuliyiintaasi, qaarkood lagu dhaawacay, qaarkoodna lagu xirxiray, waan ka xunnahay. Xukuumadda maamusha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu garwadan ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waxaan ugu baaqaynaa annagoo si miyir qaba ula hadlayna madaxweynuhu shirow kaga hadlayay magaalada Cirgaabo wuxuu yidhi dadku si miyir qaba ay ula hadlaan. Ana si miyir qaba baan ku jawaabayaa, anu madaxweynaha maanta si waalan luma hadlayno, si miyir qaba ula hadlaynaa. Waxaan ka ugu baaqaynaa madaxweynaha ama ku dhaliilaynaa inuu diktatooriyadda uu dalka ku xukumayo uu ka soo laabto mas-uuliyiinta ku xirxiran xabsiga Madheera sida sharci darrada ugu xirxiran weli aan maxkamad la horkeenin. Waanu ka xunnahay, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo deyso mas-uuliyiintaasi oo ugu horreeyo Maxamed Faarax Cabdi oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Xukuumadda Soomaaliland waxay meel iska dhigtay oo ilaashay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ku dhaqankiisa ayay aad u laashay. Waxaana taa ku dhaliilaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiyaba bulshada reer Soomaaliland ee ugu horreeyaan gobolka Awdal. Waxaan ugu baaqayaa inay u samraan samraansigtii uu helaa, inay aad u samraan, waayo waqtiga ha fiican ayaa la soo mari doona insha allah. Waxaan ugu baaqayaa dhanka kale xukuumadda maxay ahayd Soomaaliland inay maxay ahayd xil iska saarto shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, hadalkeedana aad maxay ahayd diiradda u saarto. Run ahaantii annagoo ah dhalinyarada gobolka Awdal ahaan waxaanu aad uga xunnahay in waxa weeyaan hadba qofka shamaca ah ee u soo baxa gobolka Awdal in la handado, loo hanjabo, oo waxa weeyaan loo cagajugleeyo sidii waxa weeyaan looga ridi lahaa masiirka ummadda uu ka hadlay. Shalay waxaad ogeyd in lalahaa xildhibaan Maxamed Abiib oo ah shumac u soo baxay gobolka, in lalahaa shaarku leeg baan kugu tolaynaa. Maantana waxaa joogta in waxa weeyaan xogeye Maxamed Faarax isagana la xidhay. Sababta loo xidhay inaan wada garanay tahay maxaad runta uga hadashaa, maxaad runta u sheegaysaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda in waxa weeyaan sagu dhaqsiyaha badan ay xogeye Maxamed Faarax Cabdi iyo xubnaha kale ee la xidhan ee ka tirsan xisbiga Wadani ay u soo daayaan xorriyadooda ee dib ugu soo ceshan.